corca shit, Oscar shit, Agaga shit, and now other shit. Feel my name, Oka shit, feel a school shit. Sagalei haben malado farhad wan kasomane suka ashq wa halise sidhu ikala jaray Mocha umocha wa chawa wingi ni wacha Okay. Umocha wa mto wingi ni mamito. Wacha uchenga. Wacha uchenga. Okay. Ehe. Kanusha sentensi ifuatayo. Mimi. Eh. Okay. Eric Omondi amekonda. Sana. Sasa umekanusha nini hapa? Amesema. Wa. Isin annak dala to wey. Onobinin dala to wey. May sa ink dewitang, may mama royo. May moji. Waxaad tiri 30 gram oo dahab ah. En fadhi Turkiya ma dhihino? Jeef Talyaaniya. Iyo jeef Talyaaniya. Ah. Gabar Soomaali oo Talyaani iyo Turki inay ku seexatay rabta dhimo ho. Horta diyaar waa wax kasto. Sa. Marka anigu waxaan rabaa ilmo baas ahadii dhale. Waa ware. Anigu todobada mugaan ka baxna hal cunugaan ka rabaa ilmo baas waliba todobada bariyad ugu dhale ilmo qabiil dhamo waxaan rabaa hal tuulo degan. Chaayil ku qabyo bimaayo nasiib ku qalo anumaayo dadaal ku qasaari maayo wixii aan ku qalmihiina anigu ku kuuri maayo anigu ku kuuri maayo arine imaguso imagalaro wada wada qulugul imagararine imaguso imagalaro wada wada qulugul imagararine imaguso imagalaro wada wada qulugul bal yadumaashi fuq naga soo jiid fuqna cala baabaha bishay dhadhayo dhadhaha ku dhalay ruuxa mi kala qaba muxuu ahaa iskaga dhigay ar maxaa kaas ayaa nagu soo fasaxay waxa arinaa iskaga tamaylo dhadhayo dhadhaha goorsa ayaa nagu qorsaaka oo naga fuqniyo arinaa caad naga fuq waxa soo saada saada mi ku qortay waxa kaaga tagnay meeshii dhadhayo dhadhaha neo ne wala on jeerto dhaw inta ku seedeen ke wiina wala bismillaah yaha samay madan jeer neew lang noora dun je hort kan geeg kan geeg kama dilay la wal ana ka doona ma haysto neew kan you have you door han dil doona kan neew kan jeerto inta ka doon han la kan aswaraw kan mi nga doon je suku dhe mis ka wala kin tuma to kun wa talking ngale suku dhe inta an ku seeday kan Kulima mdogo. Kulima mdogo, ni
gani hadi sikia mama. Wewe enda wewe. Enda. Wenda. Kana hiyo mashini yako utai. Ni hadalo shee argeesa markuu tagi. Ah qof maarta gabar baa u timid. Oo waxa lahay wax shtiini. يا ابن النعنع حلاوة تلوس مده حافظ صعته اصيله اكتي على الجزره وعيل انت معنا ويسور هذه هذه لا دارت فسرت وفسرين ويسور هذه مركاسه ترهورنا دي حيمه مركاسه متخان ايد موقته وحلا واكنا صانه وقبته هونا معلول بو اوغو اياي يا حمر هاريكم راما هاريكم مركاسه لوودود السوق الخالي markii labadoo la isku qalqaaliyay wala suugan waa loo heesa markaa gabadhii la lahaa loo xalaa inta qana saasanaati noo xalaa aatani ma dilatay tii kasari le watan nala fadiisa watan nafaqaysa watan markaas isagii loo tuma madaxa gacan dareysan xalaa inta qana kariim ka barinayo kuskus baan ku siinaye ki kuna han ogaada say wal dabooday mal aan damadaw ani bahmiin ka damaantis nafaray danaga dul masara ano daban ka haysada lay dhurka dheerade deegi i daayo wal sari wala nisto me ige wala damaye ana la dhubadi dama dheeraru nuray i baydo dhaniya i guda hudur dhatis tan yarooda roogdo dhibade taladay warka hay dhayaw koolis ya dadda salaamanta walaale arikan दर्द के काबिल बना दिया तूफान को ही कश्ती का lahunna kashkayo wama ku keeydiyo kaliga baan hurdada riyo kula kulmaha lahunna kub kaluga hayo kala qoroh saday ninki ka hay ku hela kooshadi ilawu